Nation. What a hit! Welcome to my channel. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Somali do kab ekhebir mar na kadan maise. Somali do kab ekhebir mar na kadan maise. Wahan alak kaban waayo ar gar siga kuchoga. May na kob salayyo kar kalo kalito mukara banaya. Somali do kab ekhebir mar na kadan maise. Somali do kab ekhebir mar na kadan maise. Wahan alak kaban waayo ar gar siga kuchoga. May na kob salayyo kar kalo kalito. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب القناة كي كحرن يقف والبو في ذي وجان جارو دمان تين قد جين إذا الكين وولال كين عبد الله سلام محمد وهوده إذا سو مرنا سلام ديرن مثنا قال يا سيدات قال جوتين سلام ولال تين مستعال يمحب يكب حدود دمان تين وحنكسر دوينا القناة كي جاسم راجي حديات عصبت هاي وات فيديو كي جاي القناة كي جا ماركي كوجه الرئيسي يا ترك سويت هاي please and please subscribe to the channel ka and hadda asxaabti hore kamid tahayna please and please videos ka like gray share gray comment in igu reeb waxa laala iyo wixii aad rabtay inaad igala hadasho ama su'aal aato ama aql celin haato ama tala aato ama tusaale aato wax kasto aad doonayso inaad igala hadasho please and please comment igu dhaaf insha Allah hadii la idmo aad iyadna wadu mahadsantihiin dhamaantiin thank you very much asxaabey si aad ogsoon tihiin maalmihii la soo dhaafay waxaan soo dhigay laba fiidiyo oo saxiixay oo aan uga hadlayay fiisiyaasha ama sida loo helo dalku galka wadamada Mareykanka iyo macnaha maxaa la lahaa Canada waliba siyaabaha ugu fudud ee loo heli karo fiisooyinka wadamadaas iyo macnaha maxaa la lahaa qaabka aad ku heli karto in lagu ogolaado wadamadaas inaad ku noolaato si macnaha maxaa la lahaa permanentia ama si joogto ah ama macnaha maxaa la lahaa aan lugugu ogolaado inaad ka shaqeysato kula noolaato wadamadaas aan runtii labadaas fiidiyo saameen weyn ayay channelkayga ku reebeen dad badan ayaa su'aalo iga soo weydiinaya arrimahaas aan inkasta oo aan sidaan horey su'aalo hore oo aan ka jawaabay aan u sheegay aanan kulligood wada ka fargareyn karin laakiin intii aan ka fargareyn karay waraaq ayaan ku soo qoray oo dadku macnaheedu maxaa lahay ay WhatsApp-ka iga soo weydiyeen intooda badan aan insha Allahu number kayga WhatsApp-ka waxaan ku reebi doonaa commentiga waana bingareey doonaa hadii la idmo WhatsApp-kaasi kala soo xariira wixii su'aalaha oo qabteena iga soo weydiya insha Allah hadii la idmo wixii aan ka jawaabi karo waan ka jawaabayaa su'aalaha waxaan uga jawaabi doonaa hadii la idmo inaan ayaga dhan combine gareeyo oo macnaheedu maxaa lahay like labadii maalin ba aan video soo dhigo oo aan isku soo dardaro qofkii aan su'aashiisa ka tago ha isoo xasuusiyo hadhaad walaal su'aashaydi ahayd maantay oo noocaas oo noocaas ahayd marka insha Allah waxaan sameyn doonaa qofkaas specific person oo macnaheedu maxaa lahayd aan su'aashiisa ka tagay waxaan sameyn doonaa inaan asaga qoraal ugu jawaabo waxaad iga soo weydiin kartaa hadaan su'aashaada ka tagay waxaad igala soo hadli kartaa WhatsApp-ka ama any other social media oo aan aniga adiga xiriir kaleena oo ama aan macnaha asxaabkana okay asxaabta qaar ayaa waxay soo weydiinayaan waxay leeyihiin calaashan su'aal ay soo weydiinayaan su'aashii si degdeg ah hadaan uga jawaabi waayay ayay waxay leeyihiin su'aalaheena ma dhibsatay maya su'aalaha waa kaydinaya waa qoran yihiin waxaan ku qoray macnaha maxaa la yahay waraaqan ku qoray qofna ma ignore gareynayo qofnana ma aan dhibsan aniga ayaa macnaha maxaa la yahay YouTube-ka video-gan soo dhigay aniga ayaa doortay inaan information-kan la wadaago marka ii arkin inaan su'aalihii ama dhibsaday ama macnaha maxaa lahaayey aan ku ignore gareynayo insha Allah hadii la idmo su'aashaada waan ka jawaabi doonaa ama qoraal la ahaato ama video aan soo dhiga ahaato su'aalaha la soo weydiinayo asxaabey waxaa ka mid ah haddii qof ii dacwoonayo oo macnaha maxaa lahaayey process dacwa ama sponsorship oo ii socdo ma apply gareyn karaa American lottery ama macnaha maxaa lahaayey fiisooyinka Canada okay sidoo kale waxaa la soo weydiinayaa sidee igu suurtageli kartaa inaan Canada ku galo
sidoo kale waxaa la soo weydiinayaa website kan ka applyn garan kara American Lottery. Sidoo kale dadka intooda badan waxay ka cabanayaan spam ama macnaheedu waxa la qoloyinkan wax isku soo diro dhaho calaashan apply garee hadda American Lottery wuu furmay apply garee markii ay wixii geliyaan information geliyaan lacag la weydiinayo oo $100 ah. marka dadka qaar ayaa waxay soo weydiinayaan xageen ka apply garee kara programka oo macnaheedu waxa la hayaa ma jira website oo calaashan la hubo oo hubantiya ma jira. Sidoo kale waxaa la soo weydiinayaa dadka qaar waxay soo weydiinayaan sidaan u caawin karo sideed noo caawin kartaa. Okay, luuqadda iyo macnaheedu waxa la hayaa inaan luuqadda Ingiriiska ku hadlo oo aan aqaano iyo inaan skills leeyahay necessary miya si aan u apply gareeyo lottery-ga. Sidoo kale waxaa la weydiinayaa qofka wuxuu soo weydiin sidoo kale 2016-kii inuu ku guuleystay lottery-ga interview-giina loo qabtay 2017-kii October inuusan tegin una doonayo hadda inuu dib u furo macquul ma tahay marka inaan dib u furo lottery-ga miyaan la joojin. Dad badan ayaa isoo weydiinayo oo xitaa qof ayaa wuxuu ii sheegay inuu ku guuleystay marka uu maqlay dowladda hadda maamusha ee waddanka Mareykanka oo macnaha leh waa la joojinaa ama waxbaan ku bedelaynaana inuu iska daayo interview-ga oo iska dhaafay. su'aalahaas iyo macnaha maxaa la wixii kale aan soo xasuusanaba waa ku dari doonaa haddii la idmo. Ta koowaad aan ku bilaawnay horta lottery-ga Mareykanka miyaa la joojiyay? Maya, lama joojin. Website-ki weli waa jiraa. Insha Allahuna hoos ayaan kugu reebi doonaa linkiga ayaan kugu reebi doonaa website-ka. Waad arki kartaan website-ki weli waa jiraa, weli waa la apply gareynayaa, wax la joojiyay ma jiraan. Sidaan hore kugu sheegana Mareykanku lama mid aha wadamada qaarkood sida wadamada Afrika oo kale ama Aasiya oo kale ama wadamada noocaas ah oo intuu madaxweynuhu wax ku soo riyoodo oo intuu iska yimaado yiraahdo calaashan ha la joojiyo ama baarlamaanka ha la kala diro ama sharci hebel ha la baabiiyo. Sidaad maaha Mareykanku waxa procedure ayay marayaan. Lottery-guna wuxuu ahaa wax sharciga Mareykanka ka mid ah, waa program waddanku leeyahay. Haddii la joojinayana waxay u taalaa baarlamaanka iyo maxkamadaha iyo macnaha maxaa lahay heykalka dowladeed oo dhan waa inay process soo martaa. Marka wax sahal isaga jooji kara maaha. Haddii jooji karaan mar horey jooji lahaayeen. Dadaa ku imaanaya ilaa hadda oo weliba wadamadii la baangareeyay ka mid ah dadka aadka iyo aadka dowladdaanu ay macnaha maxaa la dhahay xoog u saaraysay inaysan waddankan imaan waxay ahaayeen dadkii loo dacwoonayay oo chain immigration ay dhahaan dadka isku dacwoonaya calaashan waa hooyaday, waa walaalkay, waa xaaskayga, wax isku dacwoonayay ayay ka cabanayeen. Waxa ugu badan ay ka cabanayeen taas ayay ahayd marka laga tagaba barnaamijyada kale. Ayagii ayaa weli socda oo dadkii case by case ayaa loola dhaqmaa oo qofkan case-kiisa la fiirinayaa, qofkan waa la baarayaa. Decision-iska ama go'aanada ugu waaweynna waxaad ogaatiin waxaa iskale safaaradaha waddanka macnaha maxaa lahay qofka uu joogo safaaradaha ayaa go'aanada gaaro. Ma gaaro madaxweynuhu inta kama gaaro oo case by case ama macnaha maxaa lahayay cases gooniya uma cabirna. Waa policy guud waxa uu madaxweynaha iyo dadka dowladda ka tirsan ay ka hadlayaan. Laakiin go'aan waxaa ka gaara cases-ka dadka macnaha maxaa lahay loo dacwoonayo waa safaaradaha, waa inaan la socotaan. Marka lama joojin programkaas ilaa haddana wax proposal dowladdu soo gudbisay in la joojiyo ma jiraan. Waxay rabaan inay ka dhigaan sida ay ku imaadaan oo kale dadka skilled-ka ama professionalist-ka ay Canada ku imaadaan oo kale inay ka dhigaan ayay rabaan. Oo Canada oo kale program yaroon idin tusi doona ayaa jiro oo xitaa aan website-ka iyo sida website-yada qaar iyo sida loo buuxiyo aan idin tusi doono. Laakiin oo isaguba calaashan haddii aad qofku uu luuqadda yaqaano skills-na leeyahay ama uu degrees haysto oo waddanka Canada uu ku imaan karo, haddii uu shaqo ama job offer waxay dhahaan iyagu uu qofku ka helo company ku yaala waddanka Canada. Okay, marka programkaas lama joojin macnaha maxaa la wuuna shaqeynaa welina wuu socdaa, dad badan ayaana ku yimaada. Sidoo kale Canada miyay leedahay lottery? Canada waa idii sheegay lottery ma leh, laakiin waxay leedahay program oo la yiraahdo calaashan oo ah sida dowladda Mareykanku hadda rabto in lottery-ga
ay ka dhigto ay ku hawoonayso laakiin wax laga dhigay ma jiraan programka weli waa socoya oo ah merit based oo qofka waxa loo fiirinayaa degreeskiisa shaqooyinka experience-ka uu leeyahay sidoo kale waa qofku waa inuu helaa shaqo oo kale company uu la soo xariiraa kanadiyaan oo shaqo u offer gareeyaan oo dhan shaqo waa ku siinayna haddii dawladdu fiisa ku siiyo way fahanteen soo ma marka Canada lottery malahan marka su'aashteena meesha ku dhamaato ayaan filayaa Canada inay lottery leedahay in kale haddii aan rabo inaan lotteryga Mareykanka apply gareeyo luqadda iyo skills leeyahay ma necessary ama requirement-ka ma kamid tahay macnaha hadalkaas waxaad qofkan wuxuu ka soo qaad su'aashan isoo weydiiyay fiidiyowgii hore oo aan iri calaashan conditions ayaa jir doona way jir doonaan un baan iri ma ahan anigu ma aanan dhihin calaashan haddii dawladdu ay hadda proposal keentaan idi waxa ay hadda rabaan inay ku danaan waxa waa qof inuu luqadda yaqaano skills inuu leeyahay oo lejeedka inta soo ah laakiin ma ahan in hadda ka dhigeen marka hadda requirements kama mid aha ama macnaheedu waxa la waxyaabaha laga doonayo ma requirements ku waa inaad high school haysato ama aad laba sano oo shaqo experience ya leedahay waa intaas oo kaliya hadda labada isku haystana ka fiican marka laba sano oo shaqo ah iyo macnaheedu waxa la ama high school labadaas mid waa luqadu kuma jirto wax kale ku jira male illa haddana sidiisi hore ayuu macnaha u jiraa oo banaa processku sidiisi hore ayuu socdaa marka laga reebo asxaabey in passport hadal rabo oo passport numberki meel la geliyay hadda u soo sameeyeen marka hadii aadan haysan passport sameysaa darbtid inaad American lottery sanadkan ka qayb gasho goorma ayuu furmaa mar walba wuxuu furmaa October ama November sanadkan wuxuu furmaa hadii la idmo November 5 website hoos ayuu ku qoran yahay laakiin mid kale aan idin sheego website-ku hadda wuxuu u sameysan yahay sidii calaashan marna waa la is register gareeyaa oo barnaamijka la xareystaa marna waa la is check gareeyaa oo isla website-ka ayaa la iska check gareeyaa marna macnaheedu waxa la isla asaga ayaa la laga apply gareeyaa marka xilliga application-ka hadda maadaama aan la gaarin check-in ayuu marayaa marka website-ka marka gasho oo xogo ku wareerto ha isdhihin ninkaani macnaheedu waxa la meel la ayuu ku soo diray markii October la gaaray uu isbedelay wuxuu isku bedelay registration oo formki ayaad helaysaa formki ayaad macnaheedu maxaa la asaga ku tusaayaa oo macnaha hadda shaashada ku soo baxay waxa is check gareeyaa dadkii oo macnaheedu maxaa la apply gareystay October tii hore ama November tii hore ayuu hadda u shaqeynayaa oo waxa la is check garee hadii October hadda soo socota la gaarina uu isbedelay wuxuu isku bedelayaa is register gray is register gray da is register gray taasu waxay soconaysaa ilaa november mar la gaaro wuxuu xiraayaa check in isku bedelaa hadana every and may ayaa is check gareya marka laga bilaabo ilaa october waxa la is register gareya october laga bilaabo ilaa november waxa rajaynaa inaad intaas fahanteen sidoo kale website ka laga apply gareyana oo dad badan weydiinaan waa in soo dhigi doona sidoo kale waa kaasa siday ugu suurtageli kartaa inaan Canada galo siday kugu suurtageli karto insha Allah waxa waaye inaad ama family sponsorship haysto oo runtii aad u adag oo qofku ku sponsor gareynayo shuruudo badan ay jiraan tusaale kale hadii aad tahay qof adeerkiis meesha joogo kale oo adeerkiis rabo ama eedadiis ama adeer qof qaraabadi ka baxsan waa in macnaheedu maxaa la jirtaa arin aad macnaheedu maxaa la keeni karta in dawladdu ay fiisa ku siiyo sida tusaale kale qofka adeerkiisa ama wiilo adeer u yahay u dacwoonaya waxa laga rabaa oo kala tusaalooyinka waxa kamid ah maran arkay shuruudaha waxa kamid ah in qofkaas ee waalidkiisi ee uu dhintay inuu san macnaheedu maxaa la caruur lahayn in macnaheedu maxaa la waalid uu san lahayn xitaa hadii waalidkaagu ku inkiro oo macnaheedu maxaa la ku disown gareeyay sida ay ugu yaqaaniin ama uu kiraado ma dhalinay waa qofkaanayto one علشان ديري او سن كتاغيرين او معناها محلها ان او قفكا دباته كجرحتا ما نحايان علشان والد هدوب اللي هي ما جرتو لكن مركا فاميلي وحي ايو يقانا وحاواي وعرورتا اي اسباوسكا اما لبدا قفا اسقبتا متكود ان اما iyo waalidiinta waliba waalidiinta marka aad keenayso waxaa laga rabaa shuruud aad u farabadan in lacag haysato inaad macnaheedu maxaa la waalidkii aad kafaala qaadi karto
علشان والدك انه يسوي شقي سكر انه اي اي كسي فكره مركا ادي يو ادقته لكن كندا سيده او فضود لو تغاهي او معناها حاله قف دل يراه عادي وسنتي كراهي وحاويان ان اد اد بروفيشنال ات او اد قف بروفيشنال ات هاي اما معناها حاله سكيلد ات هاي سكيلد دي بروفيشن كل واس كوميت لكن سكيل كحوغو يرو علشان قف ان شقي سكر او وحو كشقيستان يقان ان ات اما بروفيشنال ات وان تستونا ان ويبسايت وحا جرى اللي يرادو كندا فيسا او معناها محله سيده تصور كان كاركرتان اي قف كميدا معناها محله اصحاب الشانل كخيرن ايان فيديو ويسكي هوراي انتو اي اركي ايو معناها محله اي تقلي ان حدنا معناها محله ايق وحويديه مركا سؤاش اي انسان او سو جوابين مال ربو حتى ويبسايت كسل هادليسو هكل هادلين وح لي را قحوتي اما ريفيجي اما سيلم سيكر وحاس هكل هادلين ayo shaqo kumale waxaan idin tusayaa qaabka website-kaasi la isaga access gareeyo farta run ahaantii qoladan in qofkan wax weydiiyay leeyraado ee canadavisa.com qolo xun maaha waa qolo macnaheedu maxaa lahayd in lawyerisa ee dadka caawisa ee macnaheedu maxaa lahayd in information code iyo in service-ka ay bixiyaan runtii hubanti u yahay in laakiin waxa su'aashu waxay tahay sideed wax weydiinaysa waxa sideed wax weydiinaysa horta marka hore sida een ayadoo dhameystiran procedure ku xalo weydiiyaan intuso een horta marka hore Google-ka ayaan aadeynaa Google-ka ayaan toos u tageynaa si aan idin tuso een Google-ka marka aad tagto waxaad weydiisaa Canada Visa un gali Canada Visa bismillaah galiso oo magacooda ah oo .com-ti laga reebay kadib een magacoodu kugu soo kormarinaa canadavisa.com ayaa kor ku soo koreysa een kadib ayaga magacooda ku dhufo marka kadib magacooda ku dhufatid waxa ku een wuxuu keenaya page kooda ku geenaya een marka waxa waa option iska ku furan waxa waa inaad free assessment aad sameysid inaad video daawatid oo sida ay wuxuu sameeyaan ah iyo een inaad wax badan aad sii barto laakiin annagu hadda marno inaan video daawano oo si wax u sameeyaan aan fiirino ama aan macnaha wax badan ka sii baarno laakiin waxa kaliya oo aan karno waxa waaye een free assessment-iga iyo waxa say wuxuu assess gareeyaan kadib adinka ayaa si detail u sii aadi doontiin een kulay dad oo literate technology literate tiin wixina wa fahmaysiin een markaa waxaan ku dhuftay een free assessment-iga ayaan ku dhuftay free assessment-iga wuxuu ku siinayaa saddex option saddexdan option ka rabtaa oo kuleeyaa een waxa rabtaa inaan assessment kugu sameeyo kuleeyeen general immigration express entry and provincial nominee program oo ah een kuwi macnaheedu maxaa lahayd dad professional ah oo hadda tahay qof professional ah oo doonaya inuu Canada galo haddii aad tahay een skilled worker hadii aad tahay oo doonaya inuu macnaheedu maxaa lahayd ogaado eligibility-giisa ama suurtagalnimada inaad macnaheedu maxaa lahayd Canada aad ka hesho permanent residence ama waxa la yiraahdo deganaasho een joogta ah iyo sidoo kale inaad business immigration ka inaad rabtid oo aad macnaheedu maxaa lahayd meesha inaad business ka furato een waxa soo dhana hadii aad rabtid waana tusi doonaa hadii lahayd ma website-ka een dawladda Canada ee visas-ka iyo macnaheedu maxaa lahayd immigration-ka een fiisooyin kala duwan ayay leeyihiin laakiin hadda website-kan aan joogno saddex option ayuu ku siinayaa ma general rabtaa sida skilled worker kan professional inaad tahay waxaas min assessment kugu sameynaa rabtaa oo information kaaga ayaad na siinaysa kadib aan calaashan ku analyze gareeyna assessment kugu sameynaa kadib ayaan calaashan kugu la talineyna inaad aad eligible u tahay in kale een sidoo kale ma business immigration ayaan ku sameynaa assessment iyo waxa sheegaysa business kaaga waxa een business ka inaad ka sameeyso een aad rabtid ama waxa aad gadeyso ama macna maxaa lahayd een business kaaga waxa ku saabsan yahay ama tan ugu hooseeyo ah family sponsorship marta inaad calaashan een aad ogaato inaad qof keenin karto and this form of sponsorship of spouse common law partner and dependent child and parents or grandparents macnaha een qof common law partner kaas kulli ay Soomaalidu badan tahay oo ah macnaheedu maxaa lahayd qof ka baxsan waxa ay ugu family u yaqaaniin sida een tusaale kale een ina adeer ina abti ina weyna ina daas aan aqaano ina habaryar eedo adeer waxa soo dhin meesha ay soo galaan marka een mid aan anagu macnaheedu maxaa lahayd ila tahay labadaas ayaad macnaheedu aad mid dooran doonta ama family sponsorship ka ayaad dooran doonta oo ama in lagu sponsorship inuu sponsor gareeyo rabtaa oo waxaad fiirinaysaa hadii lagu qof kanada joogo oo ku sponsor gareey karo ama waxaad fiirinaysaa hadii een professional kaaga ama aqoontaada ama profession ka aad adigu leedahay ama skills ka aad haysato hadii aad adigu si shakhsi ugu tagi kareysid marka waa mid ugu koreysa iyo mid ugu hooseysa ayay ila tahay inay dadku rabaan een oo calaamada guddiga ku qoran marka tan oo kale hadaan ku dhufsano een wuxuu ku siinayaa form soo ma jeedid select your age salo kale
and let me say 25 and country of residence wadanka markaas aan ku nooshahay and let us say okay Somalia kan raadinaya Somalia kan raadinaya hadii aad wadanka ku nooshahay waa residence ya wadanka dhalashadaada ma haya ha ku qaldoomin and country of residence waa wadanka aad markaas aad ku nooshahay haduu Soomaaliya haduu Kenya meel kasta aad ku noolaan kartaa and Canada hadii meeshaad ka rabto inaad ka aado ila Canada magaalooyin kala duwan ayay leedahay magaalade ayaad adigu xiiseynaysaa ayuu ku leeyahay Ontario aan dhahno kala hada and marka aad dooranaysana waa inaad ogtahay calashaan in ay macnaha deegaanada Canada gudahoodu states ku inay sharciyo kala duwan ay leeyihiin waa inaad ogaataa okay and states kaaga hadii aad single tahay married tahay dad common law partner that hay and waa inaad macnaha maxaa lahay in aad calashaan aad go'aamisa and sidoo kale do you have any children under the age of 19 hadii uu jiro and common law partner ka sadat waan ka qalday waxa la yiraahdaa calashaan qofka ama single ama married maxaa u dhaxaya qofka inuu saaxiib yeesho inuu qofna nool yahay waxa sama wax say ay ugu jeedaan in Canada and marka qofku xaalad noocay ah ku sugan tahay single ama married ama common law partner in xiriir guud ayaad qof la leedahay oo macnaha aheyn married na aheyn single na aan married aheyn single na matid marka qof ayaad xiriir la leedahay miya macnaha u dhajeedka waxa la weydiinaya marka lada say single oo kale iska dooro single aan dooranay and you have any children under the age of 19 no and your language skills so maarif meshan luqad skills ka meshan laga galaya and please describe your professions in english or french and midan idin sheege and canada waxaa looga hadlaa luqada ingiriiska iyo french marka hadii aad french taqaanid oo aad franciska ku hadli kartid ayadana macnaha maxaa lahay waa wax la qaadan karo marka waxay ku leeyihiin marka information kaaga waxaa la weydiinayaa 4 skills ee luqada ee luqad walba ayaa macnaha score-ki iyo wixii aad ka taqaan la fiirinayo tusaale kale writing skills maxaad aad ka taqaan expert ma tahay very good ma tahay good ma tahay competent ma tahay limited ma tahay let's say good reading kala say very good speaking kala say very good tusaale waa mugti listening kala say expert okay french let's say competent let's say good tusaale waa hada good okay your education and training aqoontaada ayuu ku weydiinay have you completed high school secondary gaagi ama macnaa maxaa la high school ki ma dhameystay yes aan dhahno have you received any education or training other than high school yes aan dhahno and kadib meeshan ayuu kugu sii sheegaya type program uu ku leeyahay kale let's say bachelor degree inaad haysato kala ka dhig program duration ka inaad ka dhig and 4 academic years okay did you complete this program yes and then madam may say wa macnuhu and location ka and outside canada and your work history yes maleedahay and let's say shaqada ay ka shaqeynayso ka hadlaya marka adiga ayaa waxan ku qoreysid and let's say production supervisor has a kelan and laundry supervisor production supervisor lodging printer dry cleaner production whatever mid one of those kelan and kadib hadowti mid iska gali ma soconayso hada ani waxaan waa tusaale marka waxaan rabaa in waxa ugu cadashan wax ay yihiin sax ah and length of work inta aad ka shaqeynayso shaqadan haysay 4 years baan ka dhigno when xilli maash bilaaday currently working let's say currently working okay xilliyada waqtiyada aad shaqeysid full time aan shaqeeyaa macnaha ma 30 hours per week waxay dhahan ayaga full time marka aad tahay waxa waaye in Canada qofku wuxuu shaqeeyaa 30 saacadood markaasi wuxuu u yaqaaniin full time ayuu yaqaaniin marka aad qofku full time uu yahay waa inuu shaqeeyaa ugu yaraan 30 saacadood calaashan waa inuu shaqeeyaa type of job ka qabtid on the payroll of any organization commercial government or other self employed macnaha ma adiga jeeq qaadatid qof aad u shaqeysaa mise self employed tahay adigu business aad leedahay aad ka shaqeysaa and payroll waayo qof aan lacag siiyo aan u shaqeeyaa location outside Canada another job waxa ku dareemayno iska badhaaf and express entry have you
Have you already submitted an expert entry profile to the government of Canada within the past 12 months? No, 12 months كي ودن بي وحبا عنوغو معناه وحو كليه هاي محاد وموحاد ويديساتي في سمياد ويديساتي ودن كندا لابيت وانكي بلاد اللي صور لافي وحماد ويديساتي كندا في سمع ويديساتي ما يعني هاني. And do you have any written job offer from Canadian employer? وماشا سمركا مركا ماشا هذا اي مهم متاي ومركا عنا دين لاي هاي مركا هوروا انا تحيشا شقو اتكيسا ان كمباني ان كنديان اتكيشا مركا ماشا وحو كليه هاي job offer مهيستا. Let us say yes. Then أنا ما بلابس كمبني وأنا دورة عمرك. هذا النوع ترى أنا ووحكة لمرك هذا إن ما دام عنا خبين إنه وحش كسيات كأنه وكمبني ما يجلس اللي يجربه كمبني يجي يجلسنا أنا معنا محل هينين وأنا سجل عفايا. إن مرك أنا ماشي حكولي أنا family or friends in Canada تضمت كل هذا علشان إن هذا yes ترى ذو حكولي هاي yes ترى والبحين كلكم مسيسين. And do you have any family members or relatives living in Canada and who are 18 years or older. موحد كل هذا يقول لي واحد family member أما معنا محل قرابة تين ما جرو قفعة قرابة تين أما family كايا كتير سن أو كبا ذن أما كوين سديدي طمان سنة ما جرو yes عندها نهضنا and relationship محوية هاي لذا say أذير يو معنا محل and إيدو midway and wasitisan man rana may berman risin aan dhahno and xaguu ku nool yahay oo kale wuxuu ku nool yahay albert iska dhe and meesha ku nool yahay laakiin waa inaad doorataa adiga illa and qofkaani meeqa sano ayuu meesha ku noolay laba sano ama iyo ka badan uu ku noolay aan dhahno and qof kale haddii aad isidii meesha sayad ku direysaa calaamada plus ka ay ku qoran tahay okay and information kale ayaa soo xariiray ka way hadii ila soo xariiraan waa in tusaaya marka and let's say information key oo kale email ya mesh no first name way marka mesh ana mohammed gali email key automatic soo dhigay and telephone kama gelna deraa soo waayay mid inaan bahar kala marbay marka mesh waxa la questions and comments wax question is samad haysta ama aad leedahay would you like to add information at the time no information kala kuma diraayo waayo hadii aad rabto information kala ku sii dari kartaa idii kala message joogto information adiga ku dhisaayo oo macnaa maxaa lahayd aad arkayso markaas in information fiican yahay luqadan ku hadli karaa wax allah ay wax ku dari karto in ku dar in meeshan wuxuu ku leeyahay marka in tan macnaa male waa sayd afaysa macnaa maalin kasta information aan ku soo direyna in wixii soo gudbanaada ama macnaa maxaa lahayd change hadii dawladdu sameeyso in dawladda Canada loo jeedahay ama sharciyo cusub soo kordhaan ma ku soo dirna marka waxa doora kartaa dar yes please send me the free canadian immigration newsletter by email ayaa dhigi kartaa marka hada doorto waa kaas uu ku soo diraa marka staan uu doornaa in information maalin kasta laakiin aan iska doortaba marka waxaad dhigi kartaa marka ugu dambeysa submit the form formka ayaa diraysa okay marka waa kana information kaana uu soo dhigay and I would like to thank you for your interest in Canada and for having completed assessment form within my law firm your results will be emailed to you marka result way isoo dirayaan emailkay ayay igu soo dirayaan marka later ayay noqon kartaa maalin kale ayay noqon kartaa aniga hadda waqti ma aysan sheegin oo waqtigaas aan ku soo direyna ma aysan diin laakiin hadda waa jagreen hadii automatic information hadii soo dhigeen in laakiin waqtiga ma aysan sheegin marka saaso kala markaad u dirsato adigu ha weydiinin wax refugee iyo waxa soo hadda gabadhaano kale ama wiil wuxuu ahaadaba oo information tan qofka weydiyay si qaab refugee ayuu weydiiyan maleenaya marka refugee inaad u weydiiso ma ahan adigu waxaad weydiinaysaa inaad skilled worker tahay oo aad rabtid inaad ka shaqeyso waddan saxaabta qaar ee barnaamijyada daneenays waxay soo weydiinayaan sida aan u caawin karo anigu si kasta oo aan idin caawin karo waa idin caawinayaa hadii ilaahay idmo informationada waa baari doonaa waan idin la wadaagi doonaa haddii foomamka qaar inaad idin buuxiyaa rabtiin waa idin buuxi doonaa si firiya inkasta oo macnaha maxaa laayahay haddii aad meelaha qaar tagtaan meesha ugu yaray aan arkay ee dadka u buuxisa foomka noocaas 95 iyo $100 ilaa $100 laga qaada laakiin anuu si free aan kuu buuxinaa informationkaaga waa isoo diri kartaa waana kuu buuxinaa markaan kuu buuxiyo lotery aan ka hadlayaa xitaa kuwa kale inkasta oo ay wanaagsan tahay waxaan adigu inaad samaysato websiteka hoos aan idin soo dhigayaa inaad adi samaysato wax kaaga wanaagsan male waayo informationkana waa xusuusanaysaa waxaagi dhanna waa haysanaysaa haddaada foomkaas buuxi karin ni calashaan anugu maba ku dhaheen buu wax ablay garay
علشان قفان فهمك اسبوع حكرين فهمك كلاي كدم بيا ايام معناها محل اي كتر بدل مارك فهم ممكن اتبوح يسو سكنتي واتبوح ينكرتا وحاق بيبوح يسو سيال دو فاميليار ونو قطو قفنا وحويدي سن لكن هتاد ايبا هتو ان شاء الله ونوكا عاودونا ان مد كلاي ماركي حدي انت لو تريقو كلا ابلاي كريسو او كوسو بحو وحاق جيرا علشان وحيا بدل وتريكا او معناها محل اي ان كوريرين دونا اما ان سيابة بدن وحياب بدن وايتاين اسكيل لسو او اتيق جلسو مكا وحا صورن ان شاء الله ودي لايد موين لغو ذاك دونا فوام وحاجر اللي رادو DS260 اما DS لابو لح ابر اللي رادو مكا فوام كاسو قلع ان وادي يولي بدن يهي قفكي او لو تريقو سو بحو او معناه محال لها يهي ان مكا وراكو قولستا ان شاء الله هو كا عاود دونا انترفيو يهي سيابة اللو مرو وان كا عاود دونا دي لايد مو وهي بروسيس كا يان صومري interview-ga iyo siyaabaha loo maray iyo waxyaabaha aad ka ilaalinayso iyo waraaqaha aad u baahan tahay in waraaqo badan oo u baahan tahay ayaa jiro oo la yiraahdo calaashaan in dhalashada oo kale marka Soomaaliya kale ku dhaltay lagaama aqbalaayo dhalashada Soomaaliya marka waxaad u baahan tahay calaashaan inaad wadanka aad tagtay oo interview-ga ka maraysay inaad qof lawyer oo immigration and lawyer ka ah inaad intaad u tagto aad wax ka soo buuxiso waa inta caawin doona calaashaan sida loogu tago iyo sida ay macnaheedu maxaa lahay in information uu soo qoraa aniga kale Kenyan tigi Kenya meel aan tigi waa liigu soo dhuftey waraaq ali soo qoray in sidoo kale hadii aad haas leedahay ama aad macnaheedu maxaa lahay aad qoystihiin in qoyskan ama isqabo ama caruurta adigu aad dhashay sidoo kale waraaq laga raba waxa soo dhana insha Allah hadii la idmo waan idinka caawin doona laakiin waxa ka horreysa inaad first step aad mudo haduu jiro qof hada process kaas maraya ama interview ga maraya waan insha Allah hadii la idma sagan waa la wadaagi doonaa waxaan u maleynayaa yara wuxuu ugu dhahay in comments-ka aan ku arkay calaashaan yar dhahayo in interview gan maru maraya waxaad u baahan tahay information aad u farabadan oo macnaheedu maxaa la information yaana dhihiin documents aad u farabadan marka waxaad hubisaa inaad documents-ka aad haysato wa ana haysataa in shahaadada dhalashada waa inaad haysataa in macnaheedu maxaa la hayay in maxaydahan فهم كهذا واحد ما ماي وراقص وحكي شيء جديد لكن وراقص وأنا وهاي سته أوقف أو معناها أما لوير أما نوتري أما نوتايس أو تقارن بع كوسو الفتاة كوسو عدسة إن وراق الماريج كواين سيدو كله أو سيرتيفيكيت في ماريج كسيدو كله إن علشان وأنا وراق دم بالآن هاي سته أو وطن كاس هاي سته إن وحياة بطن يا لجارة مركو وحاط هو بيسا إن أروح كسته هاي سته ومشى وبسات كات كبي حسين دي اس 260 وين وحياه بدن اياكو جير انفورميشن بدن اياكو سينا يا سي روح يسو وين السيفي رسا او انفورميشن كان ميت ولا شقطه ان مرك ان شاء الله انكو وحان كعاوي وح كاستو ان كعاوي كره دي لايد مو ان كعاوينا وح كاستو اي نقطه وح كاستو بان سواش سي وي دي كليه وحان كربا وحان ان جات كرينا مله ان معناها محل ان وحان دي ويدينا ملهن ان كريد كارك اي جلي ما جرتو ولا وعاونا يا سومالني ما ولاتنو adin karo xalin karaa inaad video iska share kareysaan oo hadii aadna subscribers kamid ay subscribe gareeyaan oo channel kale ka isaan di kale ka isaan insha Allah hadii laayeen anigana wixii noo idin kale ka doona marka wixii jira Soomaalidu hal jira gacmo is dhaafay gacalo ku jirtaa ilaa muddo insha Allah marka sidaas ayaynu ahaanaysa information ee qaar hadan ka tagay waad iga raali ahaanaysan kulli waa isla joognaa oo video waa iska soo dhigayaa ma ahane waxaan in ka tagayaa ma aha hadii aan een ana maxaa la magan comments kina fiiriyo comments ka reeba magan comments kina fiiriyo qofkii u baahan aan islaa jawaab tik digayo baahan yahay jawaabta waan siinayaa qofka aan islaa waa wax iska guudna video ayaan soo sameyn doonaa hadii la idmo een su'aalaha qaar waan hubaa inaan ka tagay waan xasuusan karin een laakiin insha Allah waxaan xasuustana waan ka soo jawaab doonaa video ayaan soo sameyn doonaa een khair badan ayaan idin jeenayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh